بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضد بدن أو قيم بدن أو مسؤولين أو حكمة بدن لأي عو هل كان كهضلي وح بدن أو الوداء دي مجنان لك وحربا هل كان كو إن المهد علم باللهارن أرتان أمهد عديو قدون كبارمان كفدرال كالسوماليا سوى دقاقي هل كان نوغي يمد الحل دبان دي للسعودي يوكوي هرو جوغي inta ba caawo halkan in la soo wada arko horta bal inta uu samareb ku sugan sababta ay ugu sugan yihiin ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta deegaanada in ay caawo bal soo wadaan waan la soo wadaay maanta oo dhan hoos waa la soo wadaay hoosna waa la soo sii wadaa doonaadii alle yiraahdo arabaa gudoonka baarlamaankeena aad iyo aad ugu mahad celiyo waxay ka turjumaysaa muqaalka bas macnaha weyn oo ay ku fadhido dadka soomaaliyeed hoggaankoodii dowladnimada ugu sarreeyey qadiyadda shabaab iyo khawaarijta dalka in laga saaro dalkana dowladnimadiisa la xoojiyo inay dhab naga wada tahay oo aan ka midaysannahay oo aan isku ra'yi ka nahay isku caqlina ka nahay ayay tilmaamay madaxdii caawa hadashana waa tilmaantay in dalkani wado kale u furan aanay jirin aan ka ahayn nimankaas in meel la saaro si dalkan dowladnimadiisa ay hore ugu dhaqaado 16 sano miyiga soomaaliya dadka soomaaliyeed badankiis ku nool yahay xoolihii iyo khayraadkii wanaagii oo dhan jira nimanka maxaan ku raa intaa fadhiyey wiilkii shan jir ahaa iyo berigii ay soomaaliya yimaadeen ay u yimaadeen maanta 12 jira oo dagaalamaya oo qorigiisa sita waqti dheer waaye nagama tiro badna nagama tayo badna nagama xub badna nagama xoolo badna sabab inoo sii haystaan marka ma jirto xumaantoodana waa taas la tilmaamayo kunkun inaan u dhimanay ay jecel yihiin wax wanaaga iyo dadnimo oo ku dambeeya ma laha waa saddexdii uu kar diintii iyo dadnimadii iyo maxaan ku yiraahdaa mid meel ay ku rooyihiin oo laga shinsado nimanaan lahayn waay niman jiraday oo maankii ka tegay oo cudur maxaan ku yiraahdaa maskaxda uga dhacay oo uun dee ku farxa mugay dad laayaanba farxayo oo mugay dhiig daadiyaanay dad maxaan ku yiraahdaa abriya ah oon dambi lahayn ay gowgowracaanba farxayo oo maxaan ku yiraahdaa boodayo maxaan ku yiraahdaa xoog yeelsi waa jiro waa cudur waana la isqaadsiyaa dhallinyarada waxaan leeyahay ha ku habsaamina meesha ka soo noqda waxaan bogaadinaya ammaanayaa dhallinyarada soomaaliyeed ee garatay ku dhiiratay inay ka soo noqdaan oo qaarkood maanta inta ka soo noqda ayaga la dagaalamayo muxuu ahay xeeladahooda qallocan iyo sirtoodana sheegayo xeeladaha dowladda la wadaagayo marka waqti kuma hari nimankaas dadka soomaaliyeed waa jirtaa mid cabsidii ay abuureen iyo argagixii ay dadka geliyeen meelaha qaarkood inuu weli ku dambeeyo oo ay ku qancilaayeen inay nimankaasi ay tageen islaantii soomaaliyeed ee wadaadkeedii inta aragtay inuu aada u liitan tiri xaaji dardaaran markaasuu yidhi aniga ha iskama quusano weli abaaray ka soo wareegtay haddana uu soo noqotay tir xaaji dardaaran wuxuu yidhi may aniga weli iskama quusan markii saddexaad ay ku timid sidii haddana yidhi iskama quusan mugaa tir xaaji adiga haddaad iska quusan annagaa kaa quusanay dardaaranay dhahday marka shabaabow haddaadan weli iska quusanina war annagaa idinka quusana dadka soomaaliya iyo dunida o dhan waa idinka quusatay maxaa ku yiraa meesha ka dhaqaaqo iska socda imaada col idiinma qabno xumaan idiinma qabno soomaaliyaad tihiin halka waxaan isku haysanaa garanaysaa isku haysanaa waxa waaye fikirkaas qalloocanad qaadateen oo annagu aanan lahayn oo soomaali aan ka imaan oo hal abuur soomaaliyeed aan ku imaan ee kuwa baasoo adduunyada ku nooloo jiran oo qaarkoodna dhinatay qaarkoodna si waxsi a ka yimiday sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed horena waa ugurogu celinay cadow waa hadow waa shabaab cadow kale ma qabo cadow kale oon maanta leenahay ma laha waa hal cadowgeenu waa shabaab
dad keenay dhan oo Soomaali ah oo diin ka mideysan oo isir ka mideysan oo af ka mideysan oo dhaqan iyo hab nololeed ka mideysan inaan hal cadaw yeelano halkeen cadawna arki weyno ama aan iska sahlano aan iska sii jeejeysano dawma dariiqno furanno ma marka maanta sa alxamdulillah wa ilaahi mahaddi dadka soomaaliyeed waa arkeen waa arkeen shabaab ii wuxuu yahay nin orod ku roon nin aayad ku roon allaya awrtii nin reerkii ka awrtu ka lunto kale waaye war nin walba waxaad karto dalka maanta waxaa ka bilowday fundraising oo tabarucaad loo aruurinayo xoreynta dalka ciidamada qalabka sida maxaa ku yidhahda difaacayaasha muxuu ahay mujtamac oo maxaa ku yidhahda miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin ee maxaan ku yidhahda qoorigii geela uu ku ilaashanayay inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay maanta shabaab la daba jooga ee jidka u taagan ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshaan waxbay ku duugan ku inkaarta qabaleh dadka soomaalida meesha soo maraya intaba waa u furantahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaan ku yidhahda tabarucaadka aruurintooda inuu ka qayb qaato idaacadaha iyo media inuu tago dadka la hadlo u tilmaamo shabaab wuxuu yahay iyo meesha uu ku jiro uu caqli celiyo kuwa habaabay ee ayaguna si kale u dhunsan ee waxaan loo joogin maanta iyo walax maxaan ku yidhahdaa xikmad iyo macno ay samaynayaan ani jirin ku mashquulsan inuu yidhaha warbar u kaadi maanta maalinteedii maaha maanta maalintii dacaayadda maalintii karitisismka maalintii isxamashada ma ahan maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka oo dhan daafiis uu ka lusho maalinteedii waay marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan maankoodu mar walba ha ku jiro in ay maxaan ku yidhahdaa u taagnaadaan maslaxadaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin war shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo war dadka waxaa halligaya waa idinka ogaada dadka waxa laaynaya waa idinka nin maa shabaab anaa garanayo shabaab ma ah kan ma ah kii ma ah nin maa ku dacwoon muxuu ku dacwoonaya waa qabiilkiisa waay midaasaas ku dacwoon waa in adeerkay waay mid kalaasaada waa aqaana war ma taqaani shabaab lama yaqaano haddaan naqaano waaba iska soo qabqabalahinbe ma sigaaba nagu daayinaabo ma taqaanid shabaab midaa taleefon xuruf xuruf hoosta kala siinay war dadka soomaaliyeed oo walaalayaan meel kastoo aad joogtaan war shabaab ka fogaada dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan eeradii jooga waxaan leeyahay war shabaab meeshuu degan yahay ka guura ka fogaada waa lay qarxiyey iyo cunugaa la dilay iyo askara caawimadu inta lagu soo duldaadataa dadkii aa muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cudaan ka fogow gabbaad yow kaa dhigan ka leexa meeshuu joogo intaa ka fogaan karta ka fogow maxbuus haddaad utood u xirxiran tahay waa gooni laakiin shabaab dad soo laayo dad soo qarxi inta kuu soo dheel madaxawada guriga yimaadeen neef arya intaad u gowracdo aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuray kaa dul yimaaday xabadihii ay kugu dhacaan caqli xigmad maaha ka dheeraaw annagu dowladda soomaaliya iyo mas-uuliyadeeda haddaan nahay ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa waa ku caqli celinaa dadka soo waana u turan waa u dhowran eeg waxaan rabaa fursada madaxweyne qoorqoor horta caawa in halkan ku cashaynayno madaxtooyadiisa waa ogyah waa idin soo salaamaa yaana iska iloobin wuxuu yidhi guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh igu salaan salaantaasu idin soo diray waa ogtiin maalin dhaweynt wixii ka dhacay wiil soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay madaxda meeshooda ugu tegi lahay dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee mugga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay maalin dhaweytoon aniga maxaas joogay baabuur qaraxaa lasoo diray wiilal soomaaliyeed oo dhallinyaraha oo ciidanka tirsaas oo kale inta maqleen
ay jidka meel dhexe intuu uga hortageen ay baabuur u dhigeen asoo halkaas ku qarxay meel lagu dhinta oo ka macno badan ku dhima lahaayeen miyaa jirta baabuurkaas madaxda qarxinay oo aniga qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii senator cabdiqaybdiid uu ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku irahdaa dhamacad uu ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray lacagaa lagu soo sameeyey baabuurka waa la soo iibiyey biraha xabadu aanay karayna lagu wareejiyey laamiyeeriga waa la soo iibiyey qaraxa uu sida tomay laba shaqo laysku daray ah waa la soo iibiyey lacagaa laga soo bixiyey lacagtaas qof soomaaliyeed dhiibay see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi aniga waxba ma ihi dadkii faraha badnaayee maalin walba la xuseen la sheegay ee zoobe ku dhammaaday baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey lacagta lagu soo suubiyey ee boqolaal ahayna kumanaanka eeday dadkii bixiyey sideey u dhahaan aniga waxba ma dilin mana ogi mana waxayn yaa sheegi kara shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kale ku sameeya ilmo oo ciyaal maxaan ku yihahdaa agoona miyay kuryaanay barbaariyaanay ayaa isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan ilmahana laga tallaalo maa muxuu ahay maxay ku sameeyaan inta u raac inta usoo gudi xagga ugudi waxay ku soo dhammaataa naf berii ah oon dembi lahayn oo la dilo hal aan ahayne yacni tarabtarab loo dilo ay ku soo dhammaataa marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed waxaa noo dhimo waxaan leeyahay waa dhiiranaan aan dhiiranno nimankaani yaana isu ka hari mayne yaana nagu dheeraan waqtiga aan iska soo gaabinno ciyow hana dhaafaan adduunyo kalaan leenahay dowlad dhisid dal horumarin maxaan kuraa adduunye la xisaabtan adduunye maxaanka iska celin adduunye maxaan kuraa yaa noo dhimanoo hortaayna kasii muuqatee waxay ah dhallinyarada horay dhoweyn ayaan u sheegay dalkan sideedabana midda kale mas-uuliyadda ka carar ma gasho dalka soomaaliya sida uu u yaallo annagaa mas-uulka ah soomaali haddaan nahay annagaa ka mas-uul ah caliyaa iilahaya caashaa iilaha daleebalaa xagga ka dhacay iyo waxba ma tarto gaal hadduu islaam wada nama soo galeen waayo haddii cadowgeennu xataa uuna dulmiyey soomaali kale ubuu nagu dhex dulmiyey isagoo inta noo yimaada nama dulmin markuu isaga noo yimaadana waataan iska celinay oon aan iska irino iska raacdeen dalka annagaa meesha geynay maantana annagoo naga sugaa inaan ka bixino qof kale uu sugaa ma laha qofkii noo yimaado walaal oo na kaalmaynaayo ahlan wasahlan waa mahadsan tahay waana kaalmaysanayna waana kaashanayna laakiin prime responsibility mas-uuliyadda koowaad ee ugu horeysa weyn annagaa iskale waana aragnay markaan istaagno inaan wax qabsan karno shalaya annagoo intaan ka tabar yar ka aqoon yar ka xoola yar ka xoog yaraan ajnebi caddaan ah oo soo duulay oo afrika o dhan gumaysanaya oo annaga qarni iyo maxaan ku dhawaadna gumaysanaya iska kicinay kabacdi wixii maaraynta hanaga xumaato annagaa iska xumayn qab qac qarax reeri ladaana iska dhici kala waxay maalintii dambe haddaannahay kuwo kale ilaa maanta asugara maanta waa ilaahay maaddii soomaali isma haysato qabiil qabiil darasan iyo degaan degaan la darasan waa jirtaa waana soo jiri jirtaa waa welina waa sii jiri doontaa laakiin waxaasi dhan hal xalbas hal daawo war isdhaafa war walaalayaalo war saan ma aha war maxaan ku raa colaad wiilaa ku dhashee ku dhintay wiil kuma dhasho saan odayaashu u ordayeen waa daalnay hal meelay leedahay halka hal batanu la rixule dowlad soomaaliyeed oo dalka geeska gees dowladdu ah oo ka talisa inaan helno ayaa xal u ah waa aragnay inaan yeelan karno waa istijaabinay dowladnimaan ku fadhinaa meeshaan beelaha soomaaliyeed ee degaankan galmudug degan weligooday deganaayeen hal mar oo madaxtooyadan quruxda badan ee sidaa u taallo ay yeeshaan ma jirin beel yeelatana ma jirin keligeed goori u yeelato leh hadda ma jirto degaankan kuwa degana weligood ma yeelan dowladnimaday ku yeeshaan maanta gurigaas qura madaxtooyada galmudug ay ku qoran tahay oo geedaha barxadda sharafta muuqaalkaas fiican leh dowladnimaday ku timiday
waxa naga dhaxay dawladnimada noo sahli inta noo dhiman waa intaas dawladdi inaan taagnana sida daata la sheegay ka bilaabtay falaarta maxaan ku raadahay salka iga taal iga gooy aan fariista bal aan fariisano inta fiir dastuurku waa dhamaad inta fiir amniga waa saxan yahay inta fiir maxaan ku raadahay horumarka waa ka inta fiir maxaan ku raadahay maxuu ahaa maalgashiga iyo adduunyada waa kula jirtaa inta fiir maxuu adoo fadhiisan yeeli kartaa adoo cararayo oo cabsanayo oo baqayo oo argagaxsan oo waxaysa masmay kartid aad iyo aad aad u mahadsantihiin wax badan oo wixii aad ogeydeen ah ayaan idinku celceliyey mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ee runtii aad iyo aad u soo dhaqaaqay in ay guryahoodii iyo xafiisyadoodii uga soo tagaan waqtigii fasaxa yeesheen ay nasashanayeen inay caawa halka noogu yimaadaan solidarity dhab aan noo muujiyaan meeshaan dad badanoo horena waa iigu yimaadeen soomaaliya ajnabi male waa iigu yimaadeen runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaa aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan xukuumadda dowladdu waa ballaaran tahay baarlamaanka waa kaa waa shaqaynaya teermuu soo shaqeeyay shaqo fiican soo qabtay waa socdaa xukuumadda waa shaqeeyo haysaa waa socotaa war inta gaabisaa ka jira hala dheereeya inta hala waxay waa hawshaas waa iska furan tahay meel walbayna ka furan tahay waa socotaa dowlad goboleedyada waa shaqaynaya waa socdaa dalka walaalayaal weliba xildhibaanada waa la kala leeyahay mas-uuliyadda waqtigu waa nagu socdaa noomana roona waqtigu hadduuna jiro waa sheegay sanadkan afar shan muhiimadoodaan lahayn mid ilaa xadda waa naga soo xalisatay afaraa noo taagan mid waxay ahayday berigii aan nimiday talada sanadkii hore ee lalahaa toddoba milyan iyo jarjar soomaali ah ayaa macluul u dhimanaya lalahaa orodkii aan orodnay iyo qayladhaantii aan adduunyada u qayladhaansanay iyo dadka soomaaliyeed iyo dhammaan waa ilaahay waa noo fududeeyey asbaabtii keentay cabsidaas baahida loo dhimanaya waa taagan tahay weli ma dhammaan oo dowladda daciifkaaba ka midaba laakiin cabdiraxmaan cabdi shukuur caawa nala joogo xukuumaddii kulli waa isugu tagnay alxamdulilah ilaa xaddi meelaan saarnay afaraa noo soo hartay afartu waa kala qaybsantaa labo annagaa iskale boqolkiiba boqol kaalmo uun dad nagu kaalmeeya waa u baahan nahay waana helnaa laakiin annagaa go-aanka gaaristeeda annagay naga go-daa soomaaliya haddaannahay maxay yihiin labadaas dalka dastuurkiisa inaan dhammaystirno annagay nagu xiran tahay haddaan kala cabsanno oo intuu kaa qunfaya intuu kaa waxaynaya dictatora xagga ka soo ifayo hebel baa xagga ka waxaynayo waxaasoo dhan waa wahmi waxba kama jiraan dalkaani diktatooriyad waa soo mariyey waa ka dhammaatay daliil maxaa waa teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogayaa intay jira oo iska sii joogi kara maad aragteen walaalayaal laba kun iyo kow iyo labaatan iyo laba iyo labaatan oo raanteedii wixii xamar nagu qabsada waa ogeeday teeram dhammaaday ay ka timidee oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado maanta hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal u sii raacdo haddaauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramka ugu dhammaado meesha inaad sii joogta aragtido ifafaaleydi laga arka xataa lagu sugi maayo warya makay kaama yeelnaa lagu leeyahy dadka soomaaliyeed saasay usoo jeedaan suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana dadkiiaba saas u wada eegaaba teeramka waa kaa dhammaada duqaya raallaawna dhaafaa lagu leeyahy marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaa ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno dalkan dictator ma ka imaan kariyo dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo annagaa ku hayn karno laakiin dictator ma imaan kariyo taas waa meeshaas shabaabna waa ka hadalnay labada kale oo adduunyada ay naga dhexeysa waxa waaye
دينتي إن لقى عفيه يعنى قبطينتي إن لقى قاضي واح أنا كريجت قو أنك شقة أنا قو أنك قبنا يا قو أنك لو جارة شقة في عنا دان قبنا نو قو أن في عنا الجارة أديه شروع نظام الترمولوجيا مثل نو يور كاستمر كي واي سي وعليرة ورقفك معامل كهلا أقول أيان دو يتوطن وحن كل دقرنيني ورجرن واجا إسك إلالي شباب جورك إيجار بابورك إيجار كان وحيس ما أقول أنك شباب إنه واحد وإسك أقول جورك إنك هتك إيجار ريس أقول هذا وحيتان أنت العقد أنا أدير ريس البنك يوم أمام حن كل هذا حوالي قفك إسكال العقد أنا أتجي سياوي أنت عاشو أو بردارة دقنا العقد أنا أتجي هاي أو عاشو أقول سيدي بحال ويقانا ما يا بابا أريد رأي الله أرجع حساد أوضة العقد ما يا أم أوضة عبدي إن هذا أوضي أو إد عاشو هذا شيء سيدي هذا العقد هذا إد عاشو هذا العلي تسر أنا ما قبو محمد باسبور أنا ما قبو سان واي ها والقصة قرن كويلة واتما أدوه كنو شاقف أن تسر قبل تدا وقود بنان هنا كدا دعس أي دي مال قف كان هاي باسبور أنا ماله هاي ومحاي واسك صعدة تارق ماله ولم يقان أدوه إلا حتى مال واسك عياري سارا لها بارورا ما أنت عنكر لنا دتك ور أي دقيقة قاتة هو محمد ولا لا إسعد دايا وهل ذي قال أتوب بالله بتاع الحمد لله والله سمينا لك عربة ما أنت ما أخ لكن دتك سومالي هاي أوغانا ما لين وحسن شق جو إيو هذا المذوبي عبد حاشي حل ما حتى إنا أهان ب أنك سوقاتنا ما لنا إيماني تلفون ما قال كرت أي دي هذا لهين باسبور مين كرت أي دي هذا لهين بنك ما كفر كرتيد اكاون اي دي هادان لهين بابور ما ييله كرتيد غور ما ييله كرتيد ما خان كره ما سفر كرتيد ما ييله كرتيد ما له لو يرا ايماني حد سهل ياي بات الله قاطو دد سوماليت ملك سجوغان قاطان اي دي حلو هذا شرف ترى ادي ادي امرك الان ما دينيا غدونك بارلمان كسغار او ولي بان او سيم هاد علينيا يا سفر كودا وحنا لنا ددك سوماليهدو سالك دولك عندنا ثلاثة سالك كتالا أنسك قوينو مضع سالك أنسك قوينو سالك عندنا دولك شباب أنسك بحينو مضع سالك نوغي الله شباب شباب أنسك بحينو وابحين لابدان دولت قبلت نوكرد وحكرون رباطتك إنو شيو دقالك لابدان دولت قبلت وفوكس يحوق سوقين لكن لابدان دولت قبلت وكلم دقالك واكس عضا واكس عضا حالغي أبا أودن يحوجن إني سؤاد وبربلين عن أنك سو جسنا أو دوشة دوشة مال أن حجنا أن يالنا إنا أسعت لكن كفر قلب دجال قا كسعدا أو جبل لان دجال قا كسعدا أو ما نو البام حوا هاي ولشين أو إذا ما دخل كسيدا لبدا هير الدولة أمن إذا بدو الأمن جا يولشين محمد راضي هاي دفاع محدد وينا ما نو البيت دجال كجران بنتوها ما نقول بدا وعمو ما نقول شباب سوق قبنوا هذه الدلوها يا ها أو دجلة هذا وده بيس أو كفر بالبيت كتير شباب الله دوس كتان وعينك حوق دارك سماري ده وحوق ده قال ما يوم حاكم سكوحه كسي هور سيدوكر محاكم هذا هاي قبل كا سيدوكر كفر بالبيت جيس كاس كلا جوبلان سيدوكر أو يعصرو كسرع دجالك ما هذا السكور تاعي كله أذكرني سان دجالك دارك رمو كسرع aan xojino meelaha oo wili oo aad u soo kicinno aan kicinno meelaha oo mar hore oo aad u kacayn aan soo dhameystirno intaas waa waxa uu soo markala aad u maasan yihiin wiilasheena jihadka dhabta ku jirana waxaan leenahay wadadii saxdeed ku taagantii aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan waxaan doortay sharci dejintana inaan wixii sharci dejin u dhaafno mas'uuliyad adiga idinku egtahay aan dhaaf fulintan wixii fulina ina u dhaafna ayagana aanan misna anigana ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa fulinta kamid yihiin wasiirka gaashaan diga waa kana afartan iyo dhowr maalmood aan aniga magaalada joogaa waa iga soo horreeyay hortay uu joogay asoo joogan u imid ilaa maanta waa jooga aniga meeshaan waxaan u taaganahay shacabka waa dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo ugu tago deegaanadooda meeshooda waxa
cadawga inay iska dul qaadaan waxa ay u baahan yihiin ee dowladdu ay karto inaan hubiyo inay dadka soo gaareen. Oo ugu horreysa waxaan ballan qaadnay inaan daaweyno, dhaawacooda qaadno, rasaas siino, wixii kaloon karno ugu darno, dad garab taagnaano. Waay hogaamiyaasha deegaanada ee soo baxay bannaanka taagan caawa dhan waa laga xusaa Cali Jeyta ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan inaan saas u daba taagnaada anigana oo aan la joogo ayaga aan ka mid ahaad oo aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan wixii u baahnaayeenoo dowladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo iyo inay abaabulan yihiin inay dagaalka keligood ku ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda hadda dowladda ugu sarreeya waa abjooga waa ikana hadday riski leedahay la qaadana hadday dhib leedahay inaan la galaa hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah intiina kalena inaadna soo kaabtaan maxaan ku raadaayay dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynayna insha allah aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahadcelinayaa nin orodku roon in ayd ku roon allaya orti iyo inoo taagan tahay yaan orodku nugu yaraanin.